waxaan ku xamdinaynaa Ilaahay oo nabad nagu soo celiyay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan si degdeg dalka ugu soo laabanay annagoo ka soo qayb galnay shirka COMESA oo Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka mid ahayd waddamadii aasaasay balse aafooyinkii nagu habsaday awgeed aan ka maqnayn. Hadda waxaan nahay waddanka 20-aad oo la aqbalay inaan ka qayb galno, taasoo runtii caddaynaysa horumarka iyo tallaabooyinka mugga leh oo waddankeenu sameynayo. Inaloo ogolaado inaan ka qayb galno suuq ay ka ganacsadaan in ka badan 50 milyan dad tiradooda ay gaarayso, kaasoo u sahli doona ganacsatada Soomaaliyeed in dhaqaalahoodu u nabadgalo, inay u helaan fursad inay badeecadooda meeshay doonaan geystaan, in ay u sahlanaato inay bangiyada waddamadaas oo dhan la xiriiraan, in cid walba oo waddamadaas ka timid iyo dunida inteeda kaleba aanu isticmaali doono in caymis ay dhaqaalahooda ku yeelan doonaan dalka Soomaaliya, in ay naga caawin doonto dib u dhiska dalka, ha noqoto jidadka, ha noqoto warshadaha iyo meelo kaloo kala duwan. Fursad aad u weyn aan aaminsanahay inay tahay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo weligeed ahaan jirtay lafdhabarka bulshada marka la yiraahdo dib u dhiska dalka iyo horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Iyaga ayay fursad siin doontaa arrinkani. Marka ganacsatadeennu ay fursad helaan, waxaa fursad helaya dalka, sababtoo ah qof walba oo ganacsada oo bilaabo ganacsi wuxuu shaqaaleysiinayaa dad Soomaaliyeed, wuxuu bixinayaa canshuur, canshuurtaas waxaa lagu dabooli doonaa adeegyada ay u baahan tahay bulshada. Ku biiritaanka COMESA waa qayb ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn oo ah hadafyada dowladdu ay leedahay, oo ah dib ula falgelidda hay-adaha noo sahli doona inaan dib u dhisno dhaqaalaheena, taasoo aad shirkii hadda ka dhacay Brussels midowga Yurub oo madaxweynuhu ka qayb galay, aad ka aragteen in ka badan 50 dowladood, ku dhowaad 60 dowladood, ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya inay tahay fursadda ugu wanaagsaneed ee dowlad leh oo ay kulligood ku rajo qabaan Soomaaliya inay ku soo noqotay meeshii mustaqbalka laga filayay. Halkaasoo iyada lafteeda ay ka soo baxday, waxaan hore uga dhici jirin in dowladda Soomaaliyeed lagu kaalmayn doono dhaqaale iyada toos loogu dhiibo laguna aamino. Qof walba Soomaaliyeed oo daawanaya markaa waxaan ka codsanayaa in dowladnimada dib loo dhiso waa wax aad u dhib badan, lamana dhisi karo shacabku haddaanu garab istaagin, sanad iyo labana laguma dhisi karo. Aan dul qaadanno, aan imaan isgelinno, aan inta aan isleenahay waxba naga duwanaysaa iska celinno, adduunyada aan tusinno in sharafteenna iyo karaamadeenna inaan soo celinno aan diyaar u nahay. Mahadsantiin.